حلقة تبناد اتحناها كون هبين هبين هدية تمركي كواد أنا كان صوب غنيسو فضلا سبسكرايب كتحابو لايك تنسار كم بلال كان دارو صاحب بدنا لوداي سي أي كوسو قاران مقالة عصبي أنا أدي رجالين يقول نقطه إيمي كان داو شوان markii habeenkii 15aad la gaaray ay Shahrazad sheekadii sii waday iyada oo tiri markuu wiilkii iga ogolaaday hadalkayga ayaan aad u farxay waan is soo raacnay ilaa aan u nimi kooxdeedii oo siday ii raadinayeen iyaguna daaray markay wareysteen ayaan uga sheekay qisada dhacday iyo xaalka magaaladan aad ayaanay ula yaabeen laakiin dibka dhacay wuxuu ahaa gabdhihii walaaladay ahaa markay arkeen wiilka ila socdo quruxdiisa iyo inuu yahay wiil aad u fiican ay xaasideen iyagoo aad uga xumaaday aniguna dhankayga wiilka aad ayaan u jeclaaday waxaan sugnay intay dabayluhu isbedelayaan kadib markay dabaylihii isbedeleen oo ay noqotay xilli la bixi karo ayaa waxa ay yimid gabdhihii walaaladay ahaa waxayna igu yidhaaheen wiilkan maxaad rabtaa inaad ku samayso waxaan ugu jawaabay waxa aan rabaa inaan nin ka dhigto oo guursado noloshana aanu wada qaybsano idinkana waxaan idinku wareejinayaa wixii hanti aan leeyahay kolkaas ayay iga ogolaadeen balse waxay weli ka xumaayeen inaan wiilkaas quruxda badan helay kadibna shaydaan ayaa u qurxiyay naftooda waxyaabo xunxun waxayna ku tashadeen inay iga takhalusaan aniga iyo wiilkaba habeenkii dambe ayaa waxa dhacday annaga oo badda dhexdeeda ku jirna baqdaadna kaabiga ku hayna ayay aniga iyo wiilkii oo huridnaa inta ay noo yimaadeen ay badda labadeeda nagu tuureen nasiib xumo wiilku dabaal ma uusan aqoonin oo isla meeshii ayuu ku geeriyooday laakiin anigu nasiib wanaag waxaan helay oo aan qabsaday jab alwaax ah waxay hirarka baddu hadda meel igu tuuraan markii dambe ayay meel xeeb ah igu soo tuureen aniga oo naxsan aadna u yaaban kana xun falka walaaladay ku kaceen ayaa waxaan arkay abeeso dhaawac daran ku yaallo dhankaygana u soo ordaysa abeesadaas daal fara badan ayaa ka muuqday waxaana eryanayay mas aad u weyn oo ku daba joogay abeesadii ayaan ka naxay waxa aanan go'aansaday inaan caawiyo kadibna dhagax weyn inta aan qaatay ayaan maskii madaxa kaga dhuftay halkii ayuuna ku dhintay kadib markaan abeesadii badbaadiyay ayaan meel isku tuuray oo iska seexday maadaama aan aad u daalanaa cabaar markaan hurday ayaan soo kacay balse waxaan arkay gabadh aad u qurux badan oo agteeda fadhida markaan arkay ayaan xishood yara dareemay kadib waxa aan weydiiyey cidda ay tahay balse waxay igu tiri alla ilowshiya dhowida anigu waxaan ahay abeesadii aad badbaadisay wax yar ka hor waxaanan ahay gabadh jinna markii i eryanayena waxa uu ahaa jinni cadowgayga ah haddaanad iga badbaadin lahaynna wuu dili lahaa laakiin waxaad ogaatay inaan soo ogaaday waxa ay walaaladaa kugu sameeyeen sidaas darteed waxa aan go'aansaday inaan ciqaabo aniga oo ka dhigay laba ay waxaana kuu soo celiyey markabkaagii iyo hantidaadii ilaahay baan ku dhaaranayaa haddii aanad maalin kasta labada ay garaacin adiga inta aan kuu imaado ayaan sidooda kale kaa dhigi doonaa waayo falka ay ku kaceen ma aha mid loo dulqaadan karo markaan fiiriyey xeebtii waxa aan ku arkay markabkaygii oo sida ay ii sheegtay halkii taagan oo sugaaya kolkaas ayaanu soo baxnay wixii maalinkaas ka dambeeyey maalin kasta labadaa ay ee walaaladay ah waan garaacaa sheekadeeduna waa taas khaliifkii muslimiintu marka uu maqlay hadalkii gabadhii koowaad ayuu la tacajubay markaas ayuu gabadhii labaad ku yidhi adigana muxuu yahay xaalkaaga iyo ushan korkaaga ku taallaa waxa ay tiri gabadhii labaad khaliifkii mu'miniintow anigu waxaan aabbahay ka dhaxlay lacag aad u badan kadibna waan guursaday muddo markaan xaas ahaa ayuu ninkaygii iga geeriyooday balse isagana waxaan ka dhaxlay lacag aad iyo aad u badan maalinkii dambe ayaa aniga oo gurigayga iska dhex jooga waxaa ii timid islaan waayeel ah oo duruuf iyo diifi ka muuqato haddaad xaaladeeda aragtana aad u beerjireeci lahayd waxayna igu tiri gabadhaydiyey waxaan haystaa gabadh aan agoonnimo ku soo koriyey maantana waa arooskeedii halkanna qof ii qiimeeya oo arooskeeda igala soo qayb gala waan ka waayay ee waan kuu ducaynayaa gabadhaydiyey arooskaa ka soo qayb gal markii hadalkaas ii tiri xaalkeedana aan arkay ayaan u beerjiraacay waana ka ogolaaday waxaanan ku idhi caawa fiidka ayaan kuu imanayaa habeenkii markii la gaadhay ayaan dhowr hablood oo addoomma ah sii watay oo intaa aanu labisanay aanu halkii ka baxnay markii aan gurigii tagnay ayaanu la yaabnay qaabka uu gurigaasi u dhisnaa waa guri dhammaantii lagu sharaxay xariir iyo dahab wax kasta oo qurux lehna ay hoos yaallaan aniga oo yaaban ayaan gurigii galay kadibna gudaha ayaa naloo sii gudbiyey muddo yar kadib waxaa ii soo gashay gabadh aad qurux badan waxayna igu tiri ku soo dhowow gurigeyga markaas ayaan gabadhii waraystay waxayna igu tiri aan runta kuu sheego islaanta halkan kuugu soo wacday walaalkay ayaa kuu soo diray runtii markii ugu horraysay ee uu ku arkay walaalkay ayuu ku jeclaaday wuxuuna doonayaa inuu ku guursado sidaas darteed ayuuna islaantaa duqda ahayd kuugu soo dirsaday marka maadaama aad gayaan tihiin oo isu guursan kartaan ma ka aqbalaysaa codsigiisa ah inuu ku guursado aniga markii hadalkaa igu tiri ee aan dareemay inaan qasrigan ku dhex xanibanahay ayaan ku idhi waayahay ee aaway wiilkaasi walaalkaaga ah kolkaas ayaa waxaa albaabka ka soo galay wiil quruxdiisa aad yaabayso wuuna i salaamay kadibna waxa uu igu yidhi anigu ma rabo inaan ku qasbo jacayl ayaan kuu qabaa waxa aan se rabaa adoo raalli ah inaan ku guursado ee raalli ma ka tahay kolkaas ayaan ku idhi
raalli baan ka ahay. wuxuu guri inta aynaan ismaarsan ka hor waxa aan rabaa inaad hal shay iga ballan qaado, kaas oo ah inaad qof kale iga doorbidin. ma iga aqbalaysaa shardigaygaas? waxaan ku idhi haa. kadibna waxaa noo soo galay wadaad iyo 4 markhaati, isla meeshii ayuuna meherkii iyo arooskiiba ka dhacay. wiilkii muddo bil ah ayaanu isqabnay, waxaanan ku noolayn nolol aad u macaan, aadna u farxad badan. maalinkii dambe ayaan ka codsaday inaan suuqa adeeg u doonto, wuuna ii fasaxay. kadib waxaanu isa soo raacnay islaantii duqda ahayd, waxayna ii geysay dukaan uu leeyahay wiil dhalinyaro ah, kaas oo haya alaabta ugu fiican ee suuqa taala. adeegii aan u baahnayn ayaanu dalbanay. intuu ii adeegayay, islaantii duqda ahayd waxa ii ammaanaysay wiilka. waxaanan ku idhi islaantii, maxaad igu ammaanaysaa wiilkan? waad og tahay inaan khaas ahaye, anigu halkan inaan ka adeegto ayaan u imi. adeegga marka aan dhammaystana meesha waan ka tegayaa. kadibna markuu adeeggii noo dhammeeyey ayaan lacagtii u taagay, balse wuu diiday inuu qaato. waxaan ku idhi, maxaa dhacay ood lacagtan u qaadan lahayd? wuxuu igu yidhi, anugu wax lacaga kaama rabo, alaabtanna hadiyad ahaan ayaad u qaadanaysaa, waa haddii aad iga ogolaato inaan hal mar ku shumiyo. waxaan ku idhi, anigu xaas baan ahay oo waa lay qabaa, mana iga suurtowdo inaan sidaa yeelo. kadib waxa uu igu yidhi, ama alaabtayda ayaan ceshanayaa ama sidaan kuugu idhi yeel, ikhtiyaarkan adigaa leh. kolkaas ayay islaantii duqda ahayd igu tidhi, alaabtan oo dhan iska qaado, waa alaab aad u fiican, suuqana qashin ayaa ka buuxa, hal mar oo uu ku dhunkadaana waxba kaa dhibi mayso. siday islaantii iigu qalqaalinaysay inaan yeelo ayaan markii dambe yeelay. kolkaas ayaan intaan xijaabkii iska rogay aan dhabankayga dhinaciisa u janjeeriyey si uu u dhunkado. laakiin meeshii aan dhunkasho ka sugaayay, qaniyo ayaan kala kulmay. weliba waxa ahayd qaniyo aad iyo aad u daran ilaa aan ka suuxay. cabaar kadib markii aan soo miiraabay ayaan arkay anoo dukaankii dhex jiifa. dukaankuna dusha ayuu iga xidhnaa, waxaana i kor joogay oo i dul taagnaa islaantii duqda ahayd. waxa aan dareemay walbahaar iyo murugo aad iyo aad u badan. markaas ayay duqdii igu tidhi, soo bax, aanu meeshan ka tagnay, aniga ayaa ku daweynaye. markaanu gurigii nimi ayuu ninkaygii arkay dhaawac igu yaalla. aad baanu u xanaaqay, waxa uuna ii weydiiyey, dhaawacan yaa ku soo gaadhsiiyey? waxaan ku idhi, maadaama uu suuqu codheeri ahaa, awr xaabo waday ayaa mid ka mid ah xaabadiisii taanka iga gashay, sidaas ayaanu dhaawac igu soo gaadhay. kolkaas ayuu yidhi, waxaan u dacwoonayaa qaadiga magaalada si uu suuqan codheeriga ah ee maalin kasta shirarka sababaya uu wax uga qabto. waxaan ku idhi, khaladka anigaa leh ee iska daa, laakiin wuu iga diiday. markaan arkay inay ka go'an tahay inuu u tago qaadiga magaalada ayaan runta u sheegay. kolkaas ayuu aad u xanaaqay, wuxuuna amar ku siiyey qaar ka mid ah addoommadiisii inay xidhaan, halkii ayaana laygu xidhay. kadibna waxa uu soo qaatay seef aad u dheer, isagoo oo rabay inuu kurka iga gooyo. markaas ayaa waxa u soo gashay islaantii cajuusadda ahayd, waxayna ku tidhi, gabadhani wax dembi ah may samaynine, intaanay ku cawrin iska cafi, korrimadii aan ku soo kariyey darteed. siday u tuugaysay ayuu markii dambe ka ogolaaday, laakiin wuxuu ku yidhi, waan cafinayaa, balse ciqaab daran ayaan marin doonaa. wuxuuna amar ku siiyey mid ka mid ah addoommadiisii inuu i garaaco garaacis daran. sidii la ii garaacayay ayaa miyir doorsoomay. kadibna inta ay soo qaadeen ayay meel cidlo ah igu tuureen. anigoo aad u xanuunsanaya ayaan magaaladeedii ku soo laabtay. kadibna waxaan la kulmay gabadhan labadee ii wadata, waxayna iiga sheekaysay qisadeeda. kadib waxa aanu wada kiraysanay gurigan, iyadoo gabadhan saddexaadna nagu soo biirtay. wax kasta oo aanu u baahnana way noo soo iibisaa, ilaa ay markii dambe la kulantay ninkan xamaaliga ah. kadibna waxaa dhacay wixii dhacay, oo intaa wixii ka dambeeya waad ogtihiin. markii khaliifka mu'miniinta ee haaruun rashiid uu hadalkaas maqlay ayuu aad ula yaabay. kolkaas ayay Shahrazad ogaatay in la gaadhay subaxii, waxa ayna ka aamustay hadalkii u bannaanaa. habeenkii 19aad markii la gaadhay, hore ayay Shahrazad u sii waday sheekadeedii iyada oo tidhi, kadib wuxuu amray khaliifkii muslimiintu in qisadan lagu qoro diiwaanka laguna kaydiyo maktabadda boqortooyada. mar kale ayuu khaliifkii weydiiyey gabadhii, ma ka war haysaa jinniyadii sixirtay walaalaha? waxa ay ugu jawaabtay, ha amiirulmu'miniino, waxa ay siisay tin ka mid ah timaheeda. waxa ayna igu tidhi, haddii aad ii baahato qayb yar oo tintaa ka mid ah gub, waana ku imanayaa xataa haddii aan joogo buurta qaaf. markaas ayuu khaliifkii mu'miniintu ku yidhi, bal u yeedha aynu aragne. gabadhii ayaa tintii qayb ka mid ah gubtay. kolkaas ayuu qasrigii boqortooyadu gariiray, jug culusna ay dhacday, mise waaba jinniyadii, waxayna ahayd mid muslimad ah. kolkaas ayay salaantay amiirkii muslimiinta, salaantii ayuu isaguna ka qaaday. kadib jinniyadii waxa ay tidhi, khaliifow, gabadhan abaal weyn ayay ii samaysay, geeri ayay iga badbaadisay, waxayna dishay cadowgeyga. markii aan ogaaday waxay walaaladeed ku sameeyeenna aad ayaan uga xumaaday. waxa aanan go'aansaday inaan uga aargudo anigoo aan dilin, sidaas darteed ayaan u sixray. haddii aad rabto khaliifka mu'miniintow, sixirka inaan ka furana waan ka furayaa. khaliifkii ayaa ku yidhi, bal ka fur si loo kala ogaado oo ay u kala caddaadaan cidda gardaran iyo cidda garta lahiya. qof kastaana xaqiisa ayaa la siinayaa, cidna halkan laguma dulmiyayo. markaas ayay jinnadii ka furtay gabdhihii sixirkii oo ay sidoodii hore ku soo laabteen. kadibna khaliifkii wuxuu jinniyadii weydiiyey cidda gabadhan sidan u garaacday, waxayna ugu jawaabtay, waa wiilkaaga Amiin. kolkaas ayuu khaliifkii u wacay wiilkiisii, waxa uuna weydiiyey siday wax u jiraan. wiilkiina sidii runta ahayd ayuu ugu jawaabay.
khaliifkii waxa uu isugu wacay garsoorayaashii magaalada, xaakimiintii, markhaatiyaashii iyo saddexdii nin ee saboolka ahaaba. sidoo kale waxa uu wacay gabadhii koowaad iyo labadii gabdhood ee walaalada ahaa, wuxuuna saddexdoodii ku kala daray saddexdii nin ee saboolka ahaa, isaga oo siiyey wax kasta oo ay u baahnaayeen. maadaama ay saddexda saboolna sheegeen inay boqorro ahaayeen, wuu soo dhoweeyey uuna karaameeyey. gabadhii labaadna waxa uu guuriyey wiilkiisii Amiin, wuxuuna ku amray inuu si wanaagsan ula dhaqmo. kadibna khaliifkii waxa uu guursaday gabadhii saddexaad, isagoo u dhisay aroos aad u weyn dejiyeyna qasrigii magaalada Baqdaad. muddo kadib ayuu khaliifkii habeen kale u wacay wasiirkiisii Jacfar iyo Mansuur, wuxuuna ku yidhi inay keena caawa aynu magaalada galnay, waa intaas oo aynu la soo kulannaa dad dhibaataysan oo kaalmo u baahane. sidii ayayna ku soo baxeen. waxa ay socdaanba waxa ay la kulmeen oday waayeel ah oo diif iyo daal aad u darani ka muuqdaan. kolkaas ayuu khaliifkii odaygii joojiyey, waxa uuna weydiiyey xaalkiisa. odaygii waxa uu jawaabay, anigu waxaanay oday kalluumaysato ah, qoyskaygana aniga oo keliya ayaa u shaqeeya. saaka ayaan soo baxay, maanta oo dhanna in shabaqa wax ii soo galaan ayaan sugayay, laakiin waxba way ii soo geli waayeen. ilmahaygiina way iga baahan yihiin, waxaan siiyana ma hayo. khaliifkii waxa uu ku yidhi, ka waran haddii aynu webiga hadda ku laabano oo aad shabaqaaga ku tuurto, wax kasta oo kaaga soo baxana aan kaa siisto 100 diinaar. odayga aad ayuu farxay, hore ayaanu ka ogolaaday. waxa ay ku laabteen webigii, kadibna waxa ay ku tuureen shabaqii. cabaar markii ay sugayeen ayay wax soo galeen, kadibna way soo saareen. waxa uuna noqday sanduuq aad u weyn. kolkaas ayuu khaliifkii sanduuqii soo qaatay, odaygiina waxa uu siiyey 100 diinaar. khaliifkii markuu qasrigii tegay ayuu amray in sanduuqa la furo si uu u fiiriyo waxa ku jira. kadib sanduuqii ayaa la furay. maxay kula tahay inay sanduuqa ku jireen? sanduuqa waxaa ku jiray gabadh inta la dilay, hilibkeedana la jarjaray, oo inta sanduuqan lagu xidhay biyaha webiga lagu riday. markuu khaliifkii arkay ayay ilma ka soo daadatay. waxa uuna eegay dhanka Jacfar isagoo ku yidhi, wariyaa wasiir isku sheegow, maantadii ayaa la laynayaa anigoo amiirulmu'miniin ah, kadibna hilbahoodii oo cadcad u go'an badda lagu tuuraya. aakhirana anaa la ii qabsan doonaa maadaama aan mas-uul ka ahay. may wallaahi, waan u aargudi doonaa gabadhan, oo dadkii sidan yeelay inta aan soo qabto ayaan ciqaab adag marin doonaa. ilaah baan ku dhaartay, haddii aadan ii keenin qofkii waxaan falay Jacfarow, waxaan idinku daldali doonaa qasrigayga hortiisa, adiga iyo 40 ilmaadarada ah. kolkaas ayuu Jacfar khaliifkii ka codsaday inuu sugo muddo 3 maalmood ah. khaliifkiina wuu ka ogolaaday. Jacfar ayaa ka soo baxay qasrigii boqorka, isagoo aad u murugaysan, isna weydiinaya xagan ka keenay muddo 3 maalmood ah qofkii waxaan falay. isagoo aad u naxsan ayuu gurigiisii tegay oo iska dhex fadhiistay. markii la gaadhay maalintii afaraad ayuu khaliifkii u wacay Jacfar isagoo oo weydiiyey, awey dilaagii gabadhu. waxa uu Jacfar ku jawaabay, khaliifow, anigu ma ogi cilmi qaybka, mana aqaano qofkii gabadhan dilay. markaas ayuu khaliifkii sii xanaaqay, wuxuuna amar ku bixiyey in Jacfar lagu xidho tiir ku yaala qasriga hortiisa. sidoo kale waxa uu amray in magaalada qof loo diro si uu dadka u soo ogeysiiyo in qof kasta oo doonaya inuu daawado dilka Jacfar al-Barmaki, wasiirkii khaliifka, inuu u soo daawasho tago. magaaladii oo dhan ayaa isu soo baxday oo madashii wada timi si ay u daawadaan qaabka loo daldalayo Jacfar iyo maadaradii. markii dadkii isu yimaadeen oo isu soo baxeen ayaa waxaa dhacday inuu madashii yimi wiil dhalinyaro ah, wuxuuna soo kor istaagay Jacfar isagoo oo ku yidhi, wasiirow, waxa aan rabaa inaad khaliifka ii geyso, waxaan ahay anigu qofkii gabadha dilay. laakiin waxay kadib waxaa meeshii yimi oday aad u weyn, wuxuuna soo kor istaagay Jacfar isagoo ku yidhi, wiilkan hadalkiisa ha aaminin, gabadhan aniga ayaa dilay ee aniga iigay khaliifka. markaas ayuu wiilkii yidhi, odaygu waa oday da ah oo isku dhex daatay, waxaanu sheegayaana waxba kama jiraane, gabadha anigaa dilay hala iigayo khaliifka. Jacfar arrintii aad ayuu la yaabay. labadoodiiba intuu soo kaxeeyey ayuu khaliifkii u keenay si loo kala saaro qofka gabadha dilay. markii dambe waxaa caddaatay inuu wiilku dilay gabadha. khaliifkii ayaana weydiiyey sababta uu dilay. wuxuu wiilkii ku jawaabay, khaliifkii mu'miniintow, gabadhani waxay ahayd xaaskayga, waxaana dhalay odaygan ila socda oo aniga adeerkay ah. waxaa ii dhashay gabadhaasi 3 carruur ah. muddo kadib gabadhii way iga xanuunsatay, waxayna iga codsatay inaan u keeno xabad tufaaxa. aniguna waan soo baxay oo waxa aan imi suuqii aniga oo maalintaas oo dhan hal xabo oo tufaaxa raadinayay. markii dambe ayaan la kulmay oday tufaax iibin jiray, wuxuuna ii sheegay in tufaaxii la waayey oo aan magaaladan laga helaynin. haddii aan doonayo inaan tufaax helana ay tahay magaalada Basra inaan u safro. khaliifow, waxa aan u soo safray magaalada Basra, waxaana ka soo iibsaday 3 xabo oo tufaax ah, balse markii aan xaaskayga u keenay way diiday inay cunto. maalintii xigtay shaqadeeda ayaan iska imi aniga oo dukaankayga ag fadhiya ayaa waxay soo agmaray nin addoon ahaa oo tufaax gacanta ku sita. waxa aan weydiiyey, xaggaa tufaaxan ka soo iibsatay? ilin magaaladoo dhan anaaba ka soo waayey. wuxuu igu jawaabay, tufaaxan waxaan ka soo qaatay gabadh aan jecelahay, taasoo weliba ii sheegtay inuu ninkeedu tufaaxan dartiisa uu safray ilaa ay magaalada Basra. markii uu hadalkaa igu yidhi ayaana aad u murugooday, dunidiina way ila madoobaatay. dhaqso ayaan dukaankii u soo xidhay, waxaana soo aaday gurigii. markii aan imi ayaan weydiiyey xaaskaygii, awey tufaaxyadii? waxaa ii soo saartay 2 tufaax. markaas ayaan ku idhi, awey kii 3aad?
waxayna igu jawaabtay ma garanayo. waxa aan ogaaday in warkii uu ninka addoonka ahaa ii sheegayay uu run ahaa. ciil inta aan iscelin waayey ayaan gabadha intaan xabadka kaga fadhiistay oo aan mindi la soo baxay aan gowracay. waxaan hilbaheedii u gogooyey cadcad aniga oo ku tuuray webiga Dijla dhexdiisa. markaa khaliifkii muuminiinta waxaan kaa codsanayaa inaad ciqaabteeda ii soo dejiso, sababtoo ah anigu markii aan gabadha dilay waxaan la kulmay wiilkaygii yaraa oo ooyaya isagoo aan ka warhaynin waxaan hooyadii ku sameeyey. waxaan weydiiyey waxa ku dhacay, wuxuuna igu jawaabay in saaka uu hooyadii ka soo qaatay hal xabo oo tufaaxa, kadib isaga oo jidka la taagan inuu nin addoona hoo madow intuu u yimi uu ka qaaday kana xoogay. wuxuuna igu yidhi wiilkaygii aniga oo jidka taagan ayuu ii yimi ninkaa madoobi. wuxuuna i weydiiyey meesha aan tufaaxan ka keenay. waxaan ku idhi aabbahay ayaa u safray magaalada Basra si uu ugu keeno hooyaday oo xanuunsanaysa, wuxuuna u keenay 3 xabo. markaan warkii wiilkayga maqlay ayaan aad iyo aad u murugooday. kadib waxaa ii yimi adeerkay oo xaaskayga aabbaheed ah. wixii dhacay ayaanan u sheegay. amiirulmu'miniinow, waxa aan rabaa ciqaabteeda inaad ii soo dedejiso sida aan ugu degdegay xaaskayga oo aan waxba aan u hubsan waayey. hore ayay Soomaalidu ugu maamaaday hubsiimo hal baa la siistaa. markay sheekadu halkaa maraysay ee Shahrazaad ogaatay in subaxii la gaadhay, waxa ayna ka aamustay hadalkii u bannaanaa. aniguna sidoo kale waxaan halkaa ku soo koobayaa xalqadeennii maanta. inta xalqadan xalqada ku xigta aynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabaday.